shirkadda dhanka isgaarsiinta ee soo gasho ayaa xarun cusub ka furatay degmada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadda furitaanka xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, maamulka gobolka Saaxil, iyo kan degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda Zoom Cable, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, oo faahfaahin ka bixiyay xafiiskan cusub ay ka fureen degmada Sheekh iyo waxyaabaha uu qaban doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waa kan: waxaan ugu bushaareynaynaa dhammaan bulshada reer Sheekh in ay heli doonaan adeeg kasta oo Zoom Cable bixin jirtay ama soo bixin jirtay oo gobollada dalka laga heli jiray. Zoom Cable haddii ay tahay shirkadda ugu weyn ee waddanka keenta xadhigga fiber optic, gobolkan ama degmadanna ay tahay degmadii aqoonta labadaisu duwe Sheekh iyo Saaxil, waxaan ugu bushaareynaynaa mar degmada Sheekh oo aanu ku ognahay inay hoygii aqoonta Soomaalilandtay inaan ardaydu maxay ahayd ay naga heli doonaan adeeg dheeraada oo internet-a. Waxaanu ballan qaadi doonaa inaan adeega xaruntaan ka heli doontaan internet fiican oo speedkiisa xawaariisa watana aad guryihiina iyo goobihiina shaqaad ka heli doontaan. Sidoo oo kale isu soo baxa mar haddii la yareeyey, waxa aanu ballan qaadaynaa in adeegayagu uu maxay ahayd ay suure gelin doono in laga maarmo waxaan daruurad ahayn in laysugu soo baxo, oo aanu leenahay waxbara adoo gurigaaga jooga ama waxbar adoo gurigaaga jooga, shirarka iyo kulanada muhiimka ka qaybgal adoo gurigaaga jooga. Sidoo oo kale, degmada Sheekh sida Caliba ka dhawaajiyey waa degmo loo soo xagaabaxo oo xeebta Saaxil iyo Berbera looga soo xagaabaxo. Macaamiishayada soo xagaabaxaysa ee Sheekh imanaysa, waxaan ugu bushaareynaynaa in adeegyo maxay ahayday installation-kii uu free maxay ahayday xaruntan ay ugu heli doonaan, iyagoo qalabkooga sita xaruntan imanayaan, guryahoogana maxay ahayday lacag la'aan loogu xiri doono. Geestooda iyaguna waxaa hadal ka qaatay maamulaha xarunta Sheekh ee shirkadda Zoom Cable, madaxa suuqeynta shirkadda Zoom Cable, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Sheekh, iyo duwaa wasaaradda deegaanka ee degmada Sheekh, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, maamulka hay'adda SOS iyo maamulka hay'adda IESTUS. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay internetku maadaama uu xilligani kusoo beegmay xilli baahi weyn loo qabay. Ugu dambeyntii, isaguna waxa goobtaasi hadal ka qaatay ku-xigeenka maayirka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji, isagoo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in shirkadda soo gasho ay xafiis ka furato degmada Sheekh oo baahi weyn loo qabay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Hore soo baan u mahadnaqayaa iyo degmada ay adeegan inoogu furtay. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa adeega anagu heer degmo ay idhaahdeen hor gobol baan idinkala mid dhignay, intii goboladaanu sinay baanu idinkala idin furnay adeeg hufan oo casri ah oo xawaarisuna sarreeyo oo aanu shir ka helnaana waa muhiim weeye. Taasaan idinku mahadnaqayaa. Waa Ramadaan Kariim, maalmo barako leh baynu furnay, waynu ku ducaynaynaa Ilaahay shirkadana waxaanu leenahay ha barakeeyo. Shaqaalaheeduna sida imtixaanka anagu qaadeen baan garanayaa, berigay imtixaanka ay yidhaahdeen dadka loo soo gudbiya iyo siday doonayaan inay ugu kala saaraan weliba sida ay u eegaan dhinac walba ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Si fiican calilo waa nin isaguna u soo xulateen halkan, wax badanna anaguna soo wada shaqeynay, dhakhtarka nooga soo shaqeeyey oo sumcad wanaagsan kule degmada, isagana waxaan leenahay iyo shaqaalihiina saa u xulateenba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anaguna degma ahaan dadweyne ahaan waan idinka gudnoodaa adeega fiicana noo samaynaysaan, waa idin soo dhoweynaynaa xalaal xitasiilaada anaguna haddaan dowlad hoose nahayna diyaar baan idinnahay.